سولو هذا سينا شركة رياتا سي قد وعليكم السلام sii gudbiya a sii gudbiya sii gudbiya barnaamidj baan ka hadlaynaa maanta dadkii lahaa somaliweyn somaliweyn iyo farmaajo mataqaanaa iyo safarkiisai eela tariya ayaynu ka hadlaynaa ciwaanku waxuu cidduu ku socdo waysgaranayaan ciwaanku aynuu samaynay barnaamijkeenna taytalkiisa yah haddii aanu nahay soomaali weyn haddii aanu nahay soomaali weyn cidda etoobia jeceshahay waanu jecel nahay xitaa allaha ka yeela al-shabaab waa ahalkuldhiga iyo barnaamijka aan maanta dul istaagi doono siyaasadda socota iyo faanka iyo buuqa iyo qaylada dhacaysa ayaynu k maanta ka hadlaynaa codkayga lama maqla maya codkayga ma maqlaysaan miya aa la maqlayaa codkayga soomaa okay barnaamijka haddaan guda gallo sidaad la wala socotaan waxaa shalay iyo dararaad baa haystay baraha bulshada iyo warbaahinta safar uu ku tegay farmaajo madaxweynaha federaalka soomaaliya safar kaasoo ahaa miduu elitereya ku gaadal bixinayay sidaad ka wala dharagsan tihiin tan iyo intii ay etoobiya mingiste ay ridday mingiste ay ridday ee dowladda federaalka ee etoobiya ay dhisantay madax soomaaliya oo ama madaxweyne sheeganaya oo eliterea safar ku tagay lama hayo lama hayo waxaa ka jiray cilaaqaad aan ahayn ku wanaagsan baa etoobiya iyo eliterea ka dhexeeyay waxayisu weyddiin mudan sababta keentay in uu farmaajo tago eliterea marka ay etoobiya iyo eliterea heshiiyeen taa macnaheegu waxay tahay cidda ay etoobiya col la tahayna col baa la nahay ciddaay heshiis la tahayna heshiis baa la nahay w ujeedadu waa taa waayo waxaan ognahay watiyo waktiyada ka mida labadii kun iyo sideedii toddobadii lixdii waxaa magaalada asmare joogi jiray sheekh shariif iyo ninka maamul goboleedka haysta soomaali galbeed shariif sakiin intaasi markaa mucaarad bay ahaayeen waxayna e ka soo hor jeedeen etoobiya etoobiya ayay kasoo horjeedeen asmarayna ku sugnaayeen waxaa joogay waxa, waxa kale oo lagu eedeeyey elitereya inay gacan saarla leedahay kooxaha shabaab ee baabiya soomaaliya And united nationka iyo etoobia iyo adduunyada kaleba waxay saareen cunqabateyn bay saareen cunaqabatayn ayay saareen cunaqabatayntaasina waxay bilaabantay labadii kun iyo sagaalkii ilaa yowmlhaada cunaqabatayntii baa saarnayd waxaa heshiiyey elitrea etoobiya oo uu imaaraadku ka dhex shaqeeyey isaga oo ku xumaynaya cilaaqaadkii ee uu uh, la lahaa soomaaliya iyo jabuuti sidaad ka waladharagsantihiin eobi eliterea iyo jabuuti waxay isku dhaceen labadii kun iyo sagaalkii ciidamadii nabad ilaalinta u ahaayee kale dhex joogay waxahay imaaraad imaaraad iyo jabuuti markay isu dhaceenuu kala baxay hadda bal siyaasaddu siday isku badbedelayso dadka hadda ka qiiroonaya farmaajo u guulaystay wuxuu tegay elitereya waa madaxweynehii u horreeyey waa been iyo brobagando waa nin la leeyahay dadka soomaali weyn ka sheekeeya dadka waxaa ka sheekeeyao dhan waxaan u sheegaynaa soomaali weyn dadka ku faana ama yidhaahda soomaali waa mid iyo soomaali weyn baanu soo celinaynaa micnaheegu waxa weeya waa ciwaanka halkaa kusoo qoray oo ah hadday ha. etoobiya cidna ceebtahayna waan nacaynaa hadday jeceshayna waan jeclaanaynaa haddii aanu tegin ra-iisal wasaaraha etoobia haddii aanu tegin eliteria farmaajaas sheegtay ee nin soomaali oo madax ka ayi halkaa no, so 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 ma tegeen caganama dhigteen been baad isku sheegtaan been baad isku sheegtaan qabbaan laynahay baad tidrahdaan no waa maxmiyad ku hoos jirta soomaaliya dalka etoobiya la yidaahdo waana soo dhawaynayaa anugu waana soo dhawaynaya waayo dadku hadday heshin waayaan in la kala kaxaysto way fiican tahay waayo waya kiibaaba heshin waaya soo ma ujeedadan ka leyna waxaa weeye barnaamijkiinan n farmaajo waxaa kaloo uu raalligelin siiyey wuxuu raalligelin siiyey o lf buu siiyey o elf buu raalligelin siiyey sababtu u siiyay waa maxay dee etoobiyaa ka saarta liiska argagixisada marka waa inuu raalligelin siiyo waa inuu raalligelin siiyo waayo waxay etoobiya neceb tahay wa necab yahay isagu waxay jeclaatay cafisana uu cafinayaa ana soo dhaweynayaa waa kuma qofka i odhanaya tallaabooyinka dhacaya etoobia ayaa u aabba ah ayaa diidi kara nobody diidi karay ma jirto walaa aqooyahan walaa siyaasi walaa shacab nin diidi kara ma jirto tallaabooyinka dhacay isxiga markaad qiimayso eed keligaa maskaxdaada aad bandhayso waxaa kuu soo baxaya halkan tallaabada uu ra-iisul wasaaraha etoobiya qaado ama etoobiya ay qaado inuu farmaajana qaadayo fadlan sii gudbiya barnaamijkan hana la gaadhsiiyo dadkan soomaali wayn soomaali weynta ka sheekeynaya waxaanse hubaa anugu haddii uu maanta idhaahdo etoobiya ay war ka soo saaraan oo liiska ka saaraan in al-shabaab iyo daacish aynan ahayn argagixiso waxaa xaqiiq ah in ilaa baarlamaanka soomaaliya inuu intuu iskugu yimaado kala fadhi ansiin doono isaguna uuna oan doono argagixiso maaha waa dadkayag halkaas macno weynbaa ku jira macnaha in la fahmaa loo baahan yahay ninkan iyo kooxda la cafiyey ee uu raaligelinta siinay farmaajo e o nf waa kuwy shalay dhiibayeen waa kuwaay shalay iaahdeen waaargagixiso waa kuwii ay shalay lahaayeen amni darada etoobia wax wada dalkayaga ma joogi karo waa goorma goortuu raaligelinta bixinaya oo markuu etoobiya baarlamaankeygii fadhiistay ee ay yidhaahdeen arkagixiisada waan ka saarnay waa muwaadinin markay yihahdeen mayaay leeyihin wa afis iyo raalligelin waa may weyaan waa wax aan suurtogelaynin weeyaan dadka hadiya jeer ku qarwa soomaali waa isku iman soomaali waa mid soomaali weyn waxaa ugu filan waxyaabaha dhacaya safarka uu farmaajo ku tegey xagee iska soo galaan soomaaliya iyo eritaria cilaaqaad nooci ay leeyihiin cilaaqaad hore may lahayn wax iska soo galaay ma jirin inay urur goboleedka egad ku wala jiraan iyo midowga afrika mooyaane waayo cilaaqaadka ugu muhiimsan ee ugu horeeyay horta waxaw waa dariskaaga wadamada kugu xiga kaasaa la odhan karaa cilaaqaadka ugu horeeya waayaka mudan taa macnahyguwaxay taay eretoobia cidda ay la colowdanwaa lala coloobayaa cidda ay la heshiisana waa la heshiia teeda kale dadka qaar baa meelaha ku qurquraayay oo lahaa jabuuti iyo wuxuu heshiisiinayaa eltraa muxuu hesiisiin karaa miskiinku muxuu heshiisiin karaa miskiinku arintaa ka yeean karaa wax alla alla wuxuu samayn karaa iska yar isagiibaan dowlad haysan isagiibaa dhul ana haysan isagiibaa dadba haysane qofka wa heshiisiyiinta iyo wadamo kale oo isku dhacay heshiisiyaayey waa qofka dawlad iyo dad iyo dhul haysta weyaan teda kale cabdi qaydiid iyo cabdiraxmaan cabdishakuur muxuu u raali gelin waayey kuwaasuu madaxweyne u yahay t o lf raalli gelinayo ayaku madaxweyne uma aho etoobia ka tirsanyine muxuu kuwaa u raaligelin waaye kuwaasuu madaxweyne u yahay cabdiramaan cabdishakuur wuu madaxweyne u yahay cid kaleu ma aha kuwa o elafu raalligelinayo marka ha la ogaado anigu intan yar ee kooban waxaan uleeyahay aan u soo gudbinayaa shacabka reer somalilan ee lagu qaldo somaali weyn iyo kuwa usacabituma ee iska damaridhaan raacdayda ah ayaan u sheegaynaa oon leenahay war meeshan wax soomaali la yidhaahdaay ma jirto soomaali isku imanaysay ma jirto وارا رتقان سياسه ما تا جيسك افريكا كسوتا حزب هذا اي قاضي soomaalidu sr adka wxoogaa tegey sr raalli ahaad khadka waxoogaa yaro tgey e, aan kusoo noqo bnaamij waxanu ka hadlaynay safarka u eltrea ku tagay ninka la yidaahdo farmaajo e, waxa ay wajahan tahay iyo arrimaha khuseeya dadka hadaya jeer inaga inagu yidhahdo soomaali weyn baa jirta soomaali waa mid soomaali midihi ma jirto meeshani waad arkaysaan oo watigii sorry raalli noqda hadkaa oogaa tegey adkaatgey orr aald halkaas kasii wad waaa ka hadly s shergreyaadl sshergr iryblay soo turee s grshr irbygusoo turee o adawaaanu ka hadlyaaaarmaajo ku tgy alaum salaam saaku tegey farmaajo ee latrya horeyna waxaan u ogeyn inayna soomaaliya iyo elitereya wax cilaaqaadayana ka dhexayni cilaaqaadkaasina uu ahaa ku ay ku eedayn jireen soomaaliya in ay ka dambayso kooxaha nabaddiidka iyagu ku sheegeen ama al-shabaab in ay maal geliso elitareya ayaa horey soomaaliya ugu eedaysay maanta ma isweydiin kartaan sababta ay farmaajo u tegay eletria waa inaada taa las weydiiyo waa in la qiimeeyo waa inaanan lo odrhan uun eletria iyo soomaaliya ayaa dadka qaar baa waxay ka dhigayeen horumar iyo guula uu gaara farmaajo waxba guulmu gaarhin fulow guuliku dhawaa fulow guuli kuu dhawaa wax guul layidhaahduu ka gaadhay ma jirto arrintani waxa ay nutusaysaa fashilka iyo soomaalinimadani iyo dowladnimadan lainii sheego ee tiifiyada aad ka aragtaan ee xafiisyadooda laiigu soo qabto habay yaraatee halkaa dawladnimo kasoo naasaxad ma jirto anaa ini leh caqli iyo garaad baad leedihiin dadku inay qiimeeyaan siday wax u dhacayaan siday wax u socdaan arrimahaasoo dhan baa loo baahanyay qofku inuu keligiis la foqo ma aha inaad iska jubbooto ma aha inaad iska qiirooto wax halkaa ka soo dhawi haba yaraatee ma jirto taas beddelkeyguna waxaa weeyaan cabdiraxmaan cabdishakuur cabdiqaydiid oo uu madaxweyne farmaajo u yahay ayuu guryahooga baadhay uu guryahooga dadkii jooga laayay raalligelin iyo inuu icafiya idhaahdo dadkaasaa mudan oo elafta uu rileeyay raalli ahaada dee o elf isagu madaxweyne umaahee axmed ebi baa u ah rayisal wasaare etoobiya ay ka tirsan yihiin ada fahma ujeeddada inaad fahantaan weyaan farqiga waxaa u dhexeeya dhacayaay inaad eegtaan weeyaan war soomaalinimo dawladnimo la sheego haba yaraatee ma soo dhawaa waxa ynugu filan iminka jabuuti buu god ku riday jabuuti ayuu god ku riday waxay taasi caddaynaysaa jabuuti iyo eliterea dagaalkoogii waxa dhexdhexaadin ku jiray oo ciidamo kala dhex dhigay imaaraadka imaaraadka iyo jabuutina markay isku dhaceen imaaraadkuuu la baxay ciidankiisii muxuu sameeyey taa bedelkeegii inuu etoobiya iyo elitria cilaaqaad fiican ka dhex sameeyo inuu midooba lacag siiyo inuu halkaas isku soo dhaweeye elitria iyo etoobia okay tielitra markaa xaggeebay joogtaa de waxay joogtaa elitria waxay la joogtaa maanta etoobia jabuuti meeday godoonbay ku jirtaa jabuuti maanta maanta go-doon bay ku jirtaa ninkay islyisku haleynayeen ee la yidhaado farmaajana waa ka ka degay eletriya wax u heshiisiin karaay ma jirto ninka heshiis dowladeed iyo wadama is haya xuduud ama wax isku haya sameeyaay waa nin dowlad iyo dal iyo dad haystabaa heshiis sameeya isku soo dhaweeya laba dal oo khilaafaad diblomaasiyadeed uu ka dhexeeyo laakiin qof aan isaguba tiisii haysan aan dowladbaa qacan ugu jirin hal kiloomitir ka talinaya maba heshiisiin karo laakiin waxay fashilisa n waxayna tusta un angu waan soo dhaweynayaa safarka waalkaa ku tagay sababto ah waxaan arkay wixii aan horey u arkaayay ayuunba ummaddu inay la aragt aan jeclaystay rasul wasaare etoobia haddii uu tegay elitria aniguna waan tegayaa markaa fasax baan u qabaa micnhu aa fasax baan u qabaa haddii etoobia iyo elitria heshiiyeen eltria fasax baan u qabaa horey muxuu ugu tegi waayey xasan sheekh maxamuud baa joogay shariif baa joogay cabdullaahi yuusuf baa joogay waayo maxay u tegi waayeen sababtay u tegi waayeen maxay ta sababtay ugu eedeyn jireen argagixisada inay maal geliso maxay ahayd waayo dee ethoobiya unbaa tirhi etoobiya un baa tirhi eliteria waxay maal gelisaa al-shabaab marka al-muhiim aanisku soo wala kooba hadalko dhammaystiran sii gudbiya fadlan ha la gaarsiiya dadkan ku qiiraysan ee leh tallaabo horumaruu sameeyey farmaajo ee eliteria buu tegay leh taas inaan waxba ka jirin dadkan soomaali weyn sheeganayaay hadday etoobiya tidraahdo al-shabaab waa okay waa okay hadday idhahdo halkan isku duwa halkan israaca wax allaalo waxaa etoobiya u go-aamiso ayay leeyihin marka kalena waxay nooga dhigaan dad xun bay nooga dhigaan cadowbay ka dhigaan cadowbay somalilan uga dhigaan etoobiya dadka somalilanbaa loogu tilmaamaa inay etoobiya garab siiyaan oo heshiis leyihiin ay cadowgooga usoo aca waxaasoo dhan waxaa soo afjartay labadaa safar iyo labadaa kalmadood ee kasoo baxay oo ee nafta uu ku raaligelinayo ninka laeado farmaajo taas aynee cadaynaysaa teeda kale magaalada gorowe waxaa ka socota xas cali khayre baa yimiday ujeedada uu uh, yimidodanta laga leeyahayna waa maxay waxaa la rabaa dad halkaa jooga oo reer somalilan ayuu kulama la yeelanayaa kulamadaasoo arimo badan ay ku hoos jiraan markaa faragelintu ma marna halkaa kama madna in somalilan lagu faragelinayo markaa shacabka waxaan la wadaagayaa arimahan aad arkaysaan eelatariya guul maaha uu farmaajo ku tegay waa guul usoo hooyatay somalilan waxa ayni tusaysaa soomaalinimadan iyo soomaali weyntii ladii sheegaayay inay waxba ka jirin baa lasheeg inaana waxba ka jirin sababtoo ah halka ay etoobiya tagtoon bay tegayaan marka hadiyo jeer inugu waadlascongu ogeysiinayaa dalka etoobiya la idhaaday waa dal gun dheer waa dad derisna la ah waa dal haboon marwalba in inagu cilaaqaadkeenu wanaagsanaado teeda kale elitrea iyo uu danaa kaleeyahay imaaraadku elitra waa maxay eriada bada cas kaga bilow ilaa iyo somalilan ilaa elitria waxaa ku jira dahab alia waadulka ugu dahabka badan leh sanlegnl san ayaasheegdahabkaas rabaa imaaraadku inay isticmaalaan inay wax soo saar halkaa ka sameeyaan inay halkaa ka iibsadaan marka howlo fara badan baa halkan ku jira laakiin meesha maanta waxa goodoon ku jirtaay waa jabuuti oouu dhabarka ka jabiyey ninka la ydhaado farmaajo jabuuti dhabarka ayuu ka jebiyey sababtuu dhabarka uga jebiyena waa safarka ugu tagay eletrea waayo isagu jabuuti waxay aaminsanayd farmaajo iyo dowladiisu inay soomaali leeyihiin ooay walaaloyihiin oo ay garab istaagi doonaan xag dugulamaasl awood kalama laho waa dowladda un la aqoonsan yahay eanan awood kale lahayn af iyo adun unbay inugu taageera ba islahayeen tiina waxaa soo afjaray ninka la idhaahdo farmaajo markaa meeshan waa la is gawracayaa dhabarkaa la iska tooganayaa soomaalinimo ma jirto soomaali weyn la sheegay ma jirto wax allaala wax soo socday walaalayaalow ha ku daalina ha ku daalina anigu waxaan kula talinayaa dadka reer somaalilan inay siyaasadahan socday ay qaarkood leeyihiin waa somalilan bay ku tahay mataqaanaa hagardaamo ku noqonaysa ama somalilan bay dhaawac u keenaysaa war wax somalilan dhaawac u keenayaay ma jirto haddayna reer somalilan iyoku iska baabiyin dowladooda iyo dalkooga haddayna iyoku baabiyin dhibaato ku soo socotaay ma jirto cid ina qasbi kartaay ma jirto cid ini odrhan kartaa qasab ku raaca soomaaliya ma jirto hadayna inigu waddankiina iyo dhulkiina aynaad iska baabiin cid waxniga qaadi kartaay haba yaraatee ma jirto laakiin siyaasaddan socotaay guula badan baa adiga dhinaca markaad ka eegno inoogu jira guulahay ku jiraana waa maxay soomaali weyntii o fashilantay in farmaajo uu meeshii ku fashilmay in uu arrimo badan halkaa ay ka soo baxeen anigu taasaa i muuqata o elf uu raalligelin siiyey cabdiraxmaan cabdishakuur iyo cabdi qaydid guryahoogu ku dhacay inamadii gaar diiyaanka u ahaa ee ilaalinaayay ayaa xabad lala dhacoo la laayee muxuu kuwaa u raaligelin waayay kuwaa muxuu raalli gelin waayey ma isweydiiseen isweydiiyadee sababto oo alafanuu madaxweyne ahayn uu ku raalli geliyey micnahayga sheeg ah qof walow bal howm uga ku qaado shaqo guri u qaado soo qiimee sababta keentay in uu cabdi qaydiid iyo cabdiraxmaan cabdishakuur una raali gelin siin waayay oo elfna raalligelin u siiyey iyada lafteeda in la qiimeeya u baahan tahay safarka eleteria u ku tegay maxaa k hoos gareeyey maxaa keenay etoobiyaa tagtay markaa maalinta dambena waxaad arki doontaan kooxaha argagixisada ee dadka laaya oo etoobiya ay tiraahdo wada hadal ayaan la galaynaa isaguna inuu idaado waanu tagaya ka dago meesha ay joogaan biluuqoataaguiiindhaladabaan leyahay laakiin anigu aragtidaan arkaya waa ta qof aloo caqlihino waa taa farmaajo uu ku fashilmay wadan uu madaxweyne kayahay ma jirto waxaan anigu u aqoonsaday maanta markii hore waxaan odhan jiray waa madaxweynaha soomaliya wadan aan darisnahaybaan lahaa laakiin maanta waxaan u aqoonsaday bari saab baan u aqoonsaday maanta maanta kadib madaxweyne ma odrhanayo bari saabka soomaaliya bari saabka soomaaliya weeyaan maanta wixii ka dambeeya madaxweyne ma noqon karo wuxuuna madaxweyne noqon karina isaga ayaa caddeeyay wakaa ka tegay elitria ka tegeen teeda kale dadka reer somalilandna mid baan u sheegayaa reer soomaaliya siyaasad iyo maamul ayaanu isku garan weyney waynu kala tegnay kun sagaal boqol n koob iyo sagaashankii ko sideed i tobankii sideed iyo tobankii may ayaanu ku dhawaaqnay wixii aan halkaa la tegnay inaan la soo noqonno ummad ma aad wax is wadaagayseen markii hore adugu weliba aada la doonatay oo aad sanka ka gelisay adugu oo ad la midowday waxaa fiican waddadii aad uga hadhaysay waddadii aad uga go'aysay istraatiijiyadeedii inaad yeelato looma baahno qayla iyo buuq iyo qaxar iyo cay somaa garan anigu mid baan inii sheegayaa aniga madaxweynahaygu waa muuse biixi madaxweyne ku-xigeenkaygu waa cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil selici bersonal in loo caayo ma jicli shakhsiyadooda in la caayo ma jicli qoysaskooga iyo faamilkooga in la caayo ma jicli saas leeg like, kuwaa soomaaliya madaxweynahooga iyo ra-iisal wasaarahooga bersonal inaan u caayo ama aan u aflagaadeeyo ama faamilkooda u caayo waa iga xaaraan sababtu waxa so, weeyaan diinta islaamkaa kuu sheegaysa inaad diimaha kale aadan caayin si aan taadada loo caayin yaa markaa marka aan marka rabo inaan madaxweynahayga iyo madaxweyne ku-xigeenkayga aan la caayin waa inaan bersonal aan u caayin kuwaa laakiin siyaasadooda iyo fashilkooga iyo wuxuoga dhanba waa inaan bannaanka soo dhigaa waa inaan bannaanka soo dhigo oaan tuso ummada oo aan idhaahdo arrintan waa fashil wax soconayay ma jirto soomaaliya midnimo iyo wax laga sheekaynayay ma jirto wax halkaa kasoo naascad oo aynu arkaynay ma jirto ceeb iyo fadeexadunbaa taalla waxa halkaa ka soo socdaay innaga lafteennu haddii aynan ka foojignaan weyno haddii aynu iska ilaalin weyno haddii aynu waxyaabaha qaar eenu ku kacayna aynu ka fiirsan weyno inaga lafteena ayaa dhabarjab inagu noqonaysaa taa ha la ogaado wax walbana in layska gala maaha wax walba in layska sameeya maaha caatifad iyo mataqaanaa kiiro yaroo jaba inna ku qaatan maaha nin markaad la gartamayso sor maanta virus bay gusoo turtuurayaan raalli ahaada maanta irus iyo weerarbay gu hayaan kawdhaha raalli noqda sidaad la wala socotaan waxaan inagoigi wa sheegaya gla gadadarma bulshadu waa in ay waxyaabaha qaarkood ka waantoobaan marka aada nin la gartamayso marka aadnin aada wa, wax isku haysaan looma baahna hadii aada caadifad iyo caro haday kaa muuqato ukaagar helaya qofkaasi waxaa loo baahanye maskax iyo ya caqli iyo waxa xogta aad haysato iyo waxa aad rabto iyo waxaad doonaysouba marwalba miiska laduliga laakiin angu waaai sheegaya maanta safarka ku tagay r uh, aitta ku raaligeliyey fashil weynba halkaakasoo baxay barisaabka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo maaha maanta laga bilaabo madaxweyne marwalba angu waaalwaa barisaab anugu siyaasadiisa iyo waxa socda inaan cabiro unbaan leh laakiin bersonaal inaan u caayo xaq iguma laha <muchas> xaqna uguma lihiin laakiin anigu intaasaan cabiraya anigu hadya jeer waxaan jecel aha inaan siyaasadda iyo waxaan arkayo aragtideeda inaan cabiro bulshada la wadaago laakiin inaan cid caayo inaan cid wax ka sheegno inaan cid ku dheeraanno mustawiyahayga maaha masabkaygana ma aha because waxa weeyaan hadyo jeer marka aada adigu xadka ka baxdo de gartii aad lahayd iyo wixii aad u socotay waxaad sheegaysay abacaadlau isabanoqonsaahal bacaad lagu lisay ayay noqonaysaa wax allaala wax kaa soconaya ma jirto qof lama doodi kartid qof iskama celin kartid waxaan siaan halkan ku sheegayaa anuguo shacabka reer somaliland kula dardaarmaya waar waxyaabaha confiligga dhexdiina ka samaynaya kawaantooba kow waxyaabaha afureedka iyo caadifada iyo ay taa inugu qaadaysana iska ilaaliya dadka soomaaliyana waxayn isku haynaa waa siyaasad siyaasadana waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad iyo muwaafaqo iyo midnimo iyo wadajiriyaha hal aragti baa loo baahan yahay laakiin taasi haddiiay dhici weydu ogow inta adigu yaka ku maqan tahay ee ficillo xuxun aad kula kacayso adigana kuwa kuwaa la mid ay kuula kacayaan isla kuwo adigaagaabaa la isticmaali doonaa haldhowna adiga kaa dhex bilaami doontaa adigayo ina adeerkaaba madaxa isla gali doonna adigayo inaabtigaaba madaxa isla gali doonna halkaasaynigu dhammaanaysaa markaa ujeedadiiiyo danihii lalahaana halkaasay ku hirgalayaan cadifadu iyo fudeydku wabywax walba way ku seejiyaan waxaana loo baahan yahay inaad wax walba qiimayso isbarbar dhigto mararka qaarkood waxaad arkaysaa klib lasoo <muchas> jarjaray oo baraha bulshada lasoo dhigay waxaad arkaysaa dad aqoonyahan ee dad siyaasiyiina oo kuu soo tuurayku eeg markasida eeg waaaraan amaankabaayaac in wa ahaa fidogan iyo hadalkani ujeedadu ku soqotamana waan garanayaa waad la yaabaysa waad le wara qofkan waa aqoonyahanbaa ma siyaasibaa soka qofka weyn ah waxaan lasoo jarjaray ee uu dhiigu ka koray yah waad isweydiinaysaa calaykumasalam okay. soo dhawaada siina gudbiya marka waxaa n haddiiyo jeer inugula dardaarmaya war wax walba oo aad aragtaan hala boodina caadifadiyayni qaadin yaynayna qaadin jibbe yar oo aan meel gaadhsiisnayn waxaa loo baahan yahay aragti um, fiican inaad ku cabbirto aragti fiican inaad kaga jawaabto waxa markaa aanan adiga kuu qalmin ama waxaa adiga ku hoseeya ee lidiga kugaah arintaasaan makaanugula talinayaa tan kale safarka farmaajona waa fashil in uu noqday maanta barisaab ka soomaaliya isagoo awal madaxweyne ayuu ahaa laakiin maanta barisaab buu noqday leanou etoobiya ayaa waxay u fasaxday in uu tago eliterea halkaana kulan kula yeesho kulankii iyo wixii uu yidhi khudbadna waad arkayseen benbay la sheegayaa waxaa laleeyahay etoobiaa jabuti eliteria iyo jabuuti buu heshiisiinayaa awooduu ku heshiisiiyana ma laha mana heshiisiin karo malka warama hadaan idhahdo maanta n n mataqaanaa ninka al-shabaab haystabaa wuxuu heshiisiinayaa ethoobia iyo somaliland ma suurtagal ba jabuuti iyo elitria u heshiisiinaya ma suurtagalba waa may suurta gal ma noqoneyso qof dowlad haysta ummad haysta dal haysta dhaqaalo leh oo aanan ayaa ilaahay wax siiyey aanan lahayn ayuunbaa ummad kale dhexdhexaadin ka samayn kara heshiisiin kara isku soo dhoweyn kara arrimaha diblomaasiyadda marka arrimihii diblomaasiyadda soomaaliyana halkaasi ku fashilantay waxaan ku bushaaraysataan reer somalilandoo inaad ka guulaysanaysaan soomaaliya laakiin waa haddii aada waddadeeda garataan waa haddii qiiradan iyo seeflaboodnimadan iyo wareerkan dhexdiinna ka jira haddaad iska daysaan weeyaan haddii kale sida toodaas umbaa la noqon doonaa haddii aad wax walba aad ka fiirsan weydaan waxaan inigaga tegaya onileeyahay maalin wanaagsan qofkay habeen u tahay habeen wanaagsan barnaamijkana sii gudbiya waxaana inileeyahay soomalilan ha noolaato hana ka foojignaato waxyaabaha dhexdooda laogu soo dhextuurayo ee madaxa la iskugu gelinaayo ee shacabka la ysku diraayo waa inaad aragti iyo ujeedda keliya wala yeelataan soomaalilan ay mid noqoto milowya caddo ilaa iyo sool halka ugu dabaysa sanaag halka ugu dambaysa inay dadku walaal noqdaan dalka inay wada leeyihiin ay ogsoonaadaan dadka walwaalan ee nolosha ka dhacayna ee meelaha ka hadlana hadhegaysanina ee isku kiin diraya iniga waxa aad qiimaysaan uun dadkiina waaweyn ee siyaasiyiinta iyo aqoonyahankiina iyo dadkiina hogaamiyaasha ah hadallada inay yidhaahdaan uunkuwaan qiimeeya laakiin ha qiimeynina dad nolosha ka siibtay oo baraha bulshada dadka isku diraya dadka qurbaha jooga ee dadka isku diraya ee qabaayilka iyo ummadaha madaxa isku gelinaya taa ka waantoobaanileeahay ka waantooba ayaanilee ahay hana u sheergaraynina hana u faafinina magacyadan aad degdegeed kula soo boodaysaan qofkii isagoo ummad caayay isagoo balaayo samaynay aad mujaahid haysan iska daaya oo limit u sameeya waa qofka aad taageeraysaan ee somalilandufaacaya waa qof aanadcaaynn waaqof aana aflagaadoonaynin waa qof aan somalilan kusoo noqonaynin oo aan somalila dadka ku nool aan kala kaxaynn aan kala qadqaadayn oa qabiilukala saarn kaasiba ubaahan inaad taageertaan kaasi wa u baahna inaad garab istaagtaan laakiin qadiyadda yar ee caantaynka ay qabiilka ee kii caytamaya iyo kii darajadii waa inadui kala yeeshaan dadku qofku dadku haddayna darajo kale lahayn oo ay darajadoodii adsintaan dee xaggee ummaddaasi meelma gaadho ummadaasi meelma gaadhays haddaad ummaddii adsintaan hadda muuse biixii baad tiraada waa mujaahid ku liita oo ummad caayaya oo isku kiindirayana waa mujaahid baad leedin a ayemaa balii sheega waaye magaciiba xitaa waawaad khasaariseen mastawiyihiisii baad ka qaadeen qofkii caqliga wanaagsanaa baad xitaa ku a kaga xaaraysaan ka daaya billahi calayk ka daaya oo dadka wanaagsan ee somaalilan qadiyaddeeda dufaacaya si saxa ana cidnaan aflagaadanaynin cidnaan caayayn isku kiin diraynin kaa taageera kaasaa taageerayniga mudan laakiin haddii aad qabiil iyo aada isku qaqabsanaysaan oo slaynaysaanoo usoo kala baxaysao usoo kala helinsaan alad mayda gaadan walain tallaabo a qaadan reer soomaaliyawa inga guulaysan doonaan waad arki doontaa haddaad waa aad hadda ku jirtaan hadaaddayn weydaan way inga guulaysan doonao cagta hoosteedainagelin doonaan muqdishona haddiiaadla tegana walahi bilaa somalilanoo dhanbay liqaysaa somalilan oo dhan ayay liqaysaa waaaybadweynta hindiya qofkii galaa kama soo baxo haddaad dabaal kasta taqaano haddaad si kasta isku rorogto meel aada halkaa kaga soo badbaadaysaa wallahi naysan jirin been ha iskugu sheekaynina gobolo badan baanu degannahay dad badan baanu nahay somaalilan baanla hadaa waaas waxba kama soconayan soomaaliahadaad inaad ka guulaysata rabtaan hal mid in la noqda loo baahan yahay al mid inaad noqotaan baa loo baahan yaayaagob eesomaalila wayisu baaa shanta gobol ee somalilan way isku baahan yihiin haddii aad taa garan waydaan oo aad iskuduubni ka shaqayn weydaan oo aad hadba kiina nolosha ka dhacsan ee isku kiin diraya aad taageeraysaan oo aad kii jaamacadda ini dhigaayay iyo kaasi aad isku magac u bixinaysaan bal ii sheega goor kii jaamacadda dhigaayey aqooyaanka ahaa ee wax inibaraaya iyo kii hoggaamiyiin ahaa iyo kii derbiga jiifa ee wuxuu doona ku hadlaayay haddii aada isku magac u bixisaan balii sheega qiimihiiba soo kan meesha ka baxay qiimo tir baa meesha ka dhacay waxaan maqli jiray suldaan bararbaa jira sixir barar baa jira damagaciiba geesigii iyo kii somalilan dufaaciiba barar baad ka dhigteen qiima u kala sameeya qof walba waa inuu meel taagnaadaa kala safashadaad kala safanaysaana iska daaya ha ku dhex milmina da'yartaan la hadlayaa odayaashan wakhtigooga way soo laasteen odayaashan tifiyada qabiilka la taagan iyo siyaasiyiinta waaweyn wakhtigoogai way dhammaysteen waxaad joogtaan wakhtigii aada inagu isku duubni iyo wadajir iyo dalku inuu hore u maro aada ku fikri lahaydeen aad meel uga soo walajaysan lahaydeen aad walaal noqon lahaydeen nina nina qabiilkiissgo waba tarenba qabiilkiisaduaacaya war qabiilkaaga waxbama taraysid adigabaa wa wax kuu tara u baahan adigiiba laga yaabaa inaad qadaynin adigiibaa laga yaaba inaad qureecan waxaa laga yaaba adigiibay kuu goysay adigiibaa ceyd u qaadan yurbababilgqabilgwbqaaladu waxba in tari mayso waxbana ka keni maysaan faaiidana ka keeni maysaan waxaas waa wixii siyaadbare lagula dagaalamay waxaasi hadana adigiibaaskula soo noqday adiga uunbaa maantana iskala qaadqaadaya oo iskala kaxaynay oo reehebel iyo reehebel iyo reehebel reehebel isku kala kaana waxaad ogsoonat inaad bahol kusii dhacayso bahol aadan weligaa kasoo noqon doonin t aad ku baabaado ku hoogto oo hadhow cidno ku dhexdheaadin doonin oan hadhow cidno ku heshiisin doonin oo lagu goblamo oo halkaa hooya ku goblanto oo halkaa dumarku abadi qaadan halkaa caruur badan agoon ku noqdan baad adigu u hore markaad lbta gaa adigo waba i waa inta aanyaku aagga hore aan gelaynn ee qoriga aan qaadanaynin ee qabiilkiisi dufaac waakawaxaan markaa aan idin sheegayaa ha la joojiyo waxyaabaha mujtamaca kala kaxaynaya ummadda isku diraya ummadda madaxa isku gelinaya somalilandna ummadda ku nooli waa dad wada leh somalilanna ma kala maaranto soomaaliya ayuunbaad la mid noqon doontaa haddii aad waxyaabaha qaarkood ficillada qaarkood ee dad wadaaweyn ay ku kacayaan ee ummadaha madaxa iskugu gelinayaan waxa ay u horseedi doontaa ummaddaasi inay meel laga soo qabta la waayo ay noloshooda halkaa ugu dhamaato marka waxaan ini leeyahay ha laga waantoobo waxyaabaha qaarkood aad ku kacaysaan iyo inaad walaalnimadiina ka shaqaysaan somaalilandna ay mid noqoto horey loo socdo waxa ino hor yaalla uun ay noqoto sidii horey loogu sii socon lahaa taasaa meesha taalla looma baahnaa inaad adigu hoos isku soo eegto inaad toosh qaadato inaad walaalkaa iyo adeerkaa iyo saaxiibkaa iyo seedigaa iyo sodogaa inaad aflagaadaysa lagaama rabo markaad qabiil kala aflagaadaynyso waxaad aflagaadsa waa qaraabadad marka aad sacabka u tumayso kuwaaga abtigaanbaad acabatadagaalad ku aada markaa dadku ma kala tegayaan ilaa suurta la afuufayo marka ha laga waantoobo shacabka dhallinyarada la hadlay baraha bulshada isticmaasa ka waantooba waxyaabahaad ku kacaysaan mustawiyiina maaha somalilan baad dhaawacaysaan waxaad u hilinaysaan dadkii somalilan ma jiri karta lahaayeen dadkii lahaa somalilan waa qabiil keliya waa qabiil qaranmanoqdo lahaayeen ayuunbaad cadaymo u noqonaysaan dadkaasaad garab siinaysaan somalilan waxbo ma taraysid somalila ninka wautarayo somalilan dadkayga isu keen ninka somalilain wax u taro rabow horumarkayga ka shaqee ninka somalila inuu wax taro rabo horumarkayga ka shaqee iyo isku keenisteeda midnimadeeda wadajirkeyga walaalnimadeeda ninkaasa somalilawatara ninkaasaa somalilan guul gaadsiin kara guulma gaadsiinkaro nin somalila aniga aleh aabahaybaa usoo dhinta meel gaadsii maayo kale oo qabiil ku sheegaay meel gaasiin maayo been baad isku sheegaysaa nin walba walai tuuladiisu dib ugu noqon oo halkaanin walba dhufayska soo gali nabadan horumarkan shirkadaha warisgaarsiintae adeega fiican mujtamaca siinayahay wallahinaysa jireen wallahi naysan jireen toban sana shan iyo toban sanna ka hor ma mobil baadaysatay telesom baa kuu keentay ma moblba gurig ma telefoon guribaa guriga kugu jiray telesom baa kuu keentay maxay ku keentay waa nidaamka iyo kala dambeynta iyo amniga iyo dowladnimada haddaynay intaasi jirin suuqa maad laafiyooteen maad xaragooteen suuqa wkamaad soo iibsateen ganacsiga iyo horumarka socdaay may jireen dabaqayadan waaweyn may jireen waxaasoo dhan ma jirayaandee hadday bahashu halkayga loogu tegi waayo hadii halkeyga aada ugu tegi weydaan wadajir iyo midnimo qof qof wax dheerina ma jirto qof waliba sagaal bilood buu ku dhashay waa islaam ilaahaybaa karaameeyey suu adiga ku karaam ilahayna kakala u karaameeyy qof wax dheeri ma jirto beenna ha ysku sheegin dadka qaarbaa mataqaanaa isticmaalo qabaailka ooaangu qabiilka wakbadgbilwabwbkamamudinili midbalmidbaddqofhadaba fariintan waxaan kusoo gebagabanayaa qofka somalilan in wax taro rabow horumarkayga ka shaqee qofka somalilawaxtaroabo wadajirkeega iyo walaaleynteeda isku soo dhawaynteeda ka shaqee qofka somalilan inuu horumar <muchos> gaadho ay meel fiican gaadha rabow qabaayilka iyo ummadda wadanka kunool ha kale kakaxayn ha kala qayqaadin aan isku dirin waa haddii aad somalilan inay mid noqotorabt somaalila ina meel gaadh ad rabto ama inaad wax u tarto aad rabto inta ka horeysa waxaan u sheegaynaa dadka noocaasa in farta lagu fiqo aala la sheekaysan la takooro laydao aniwaa kii isu kendiray anigsaaiib iy adigywalaha laakiin hadaad sacabka u tuntaan waxay ka dhigan tahay dhammaantiin amaad leg u saartid u sheergaraysid u bubunisid oman ugu qortid lamid baa tahay adiga iyo ninkaas waxbay isma dhaantaan beenbaad isku sheegaysaa haddii aad qofka uu wax xun ka hadlaayo oo aad qaado oad qof kale u geyso qofkaa la mid baa tahay inaad sii faafisan maaha dadka waxaan u sheegayaa aniga iisoo dira had iyo jeer figoyada dadka akhlaaqda xun leh ee tarbiyada iyo e, mataqaanaa aan lagusoo ababin ee dadka caaya ee qabaayilka caaya ee ummada caaya ha iisoo dirin qofka iisoo dira dhaliid iyo blog baan iskugu darayaa waa digniintii ugu dambaysay ma dhegaysto dadka akhlaaqda xun leh hadduu caayayo uu aflagaadanaya qabiil xitaa soomaalida kale haduu xitaa caayayo qofka iisoo diraayay anigu ma dhagaysto anigu wixii siyaasada iyo wixii jiritaankayga somalilan ka horimanaya ee siyaasad khuseeyobaandhegeystaa wax kalema dhegaysto taaaaa jecel nka jawaabiadtdhtbaaomalila gudahayga dad caayaaad soo diraysaan ha isoo dirina kii isoo dirow fareenimada aan kunahay facebooka waad waayi doontaa asalaamu calaykum somaliland ha jirto ha waarto ha guulaysato cadowgaygunaajabayoa midod hasraacdo السلام عليكم سينا الشركريه